aniga oo wax laala iyo wixii ciidamada SNA-da ku aadan ballan qaadayna hirna gelinayna inay dhaqan galaan ka shaqeynayna wax kasta ee ka soo baxa halkan ee waqtiga loo qorsheeyay iyo sida loo qorsheeyay inay u dhacdan ku dadaali doona waxaan rabnaa saaxiibadeena nala shaqeynaya ee sectorisku inay arinta ayda xoog saaraan dokumentiyada iyo natiijada halkan ka soo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.